sanad guradii 22-aad ciidamada fuliiska markii la aasaasay maalintii shalay tahayd ayaa loo dabaal degay. iskuulka wax lagu baro ciidamada fuliiska ee magaalada tan Muqdisho ayaa haddaba ay ku sameeyeen ciyaar aad u kala duwan, halkaana waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha golaha sare ee dawladda Major General Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne ku-xigeenada golaha sare ee dawladda, rag badan oo ku jira golaha sare ee dawladda, golaha sekretariyaasha, ragga xagga siyaasadda uga fadhiya dalka Soomaaliya ee dalalka shisheeyaha, iyo dad badan oo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ka tirsan. Madaxda ciidamada fuliiska Jaale General Jaamac Maxamed Qaalib ayaa khudbad gaaban halkaasi ka akhriyay ka hor intii aanu ka akhrin madaxweynaha golaha sare ee dawladda khudbadiisii aanu idin maqashinay. Jaale General Jaamac Maxamed Qaalib khudbadiisiina waxa uu ku bilaabay oo yidhi: Jaale madaxweyne jaalayaal, farax weyn bay maanta noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan dabaaldegan sanad guuradii 22-aad ee buliiska, taasoo geesinimo iyo dadaal dheeraada noo kordhinaysa si aanu uga hortagno si xilkasta oo caafimaad qabta hawlaha badan ee aad nagu og tahay inaanu u hayno dadka iyo dalkaba. Jaale madaxweyne, beeniga ma aha, sirna ma aha, haddaan shirkan ka caddeeyo dadaalkaagii ama tusaalahaagii iyo tilmaamahaagii aanad nagala waxsanin ee joogtooyinka ahaa inaanu si fiican uga faa'iidaysanay kuna dhaqmayno kana gaadhnay faa'iidooyin aanan halkan ku soo koobi karin. Jaale madaxweyne, sanadka kanu wuxuu ahaa mid hawlo badan buliisku soo galay, qayb weynna ka qaatay kana faa'iidaystay hanuuniskii joogtada ahaa ee ka socday waddanka Jamhuuriyadda Soomaalida oo dhan, laguna hirgelinayay siyaasadda hanti wadaaga ah ee cilmiga ku dhisan. Waxaanan oran karaa in maanta buliisku sidii laga doonayay uu u hanuunsan yahay danta dadka ee kacaanka ah, na uu dar yeelayo dhan kastaba ha ahaatee. Buliisku sanadkan dhammaadkiisii aynu hadda ku jirro hawlo badan oo uu ku faani karo buu qabtay, taas oo aad taako taako ula socotay oo ay ka mid ahayd hawlihii ballaadhnaa ee xubinta dawladda ee ganacsiga oo loo yaqaano NG, hawlahaas oo lagu dan yeelayay danta dadweynaha Soomaaliyeed meel kastuu joogaba waddanka gudihiisa. Waxaan igu faanahayn haddaan iraahdo markii uu helay amarkii aad guddoomiyaha ka ahayd oo ahaa in ay la wareegaan hawlahaas xilkooda gaarka ahaa inuu buliisku heegan isu taagay meel kastoo uu joogayba waddanka gudihiisa si ay si wanaagsan u gutaan xilkaas cuslaa ee aad saartay. Inkastoo buliisku qaybaha uu qabanayay hawlahaas xubinta inji ay ka mid ahayd oo aan kor ka soo taataabtay, haddana waxaan qabaa inuu hawshiisii gaarka u ahayd si fiican uga soo baxay. Haddaynu taas soo dhaafno, buliisku wuxuu qayb libaax ka qaatay dhismihii waddanka ee lagu hirgelinayay hanti wadaaga cilmiga ku dhisan, taasoo meel u joogaba mood iyo xoogba aanu waxba iskala hadhin karaankiis. Tusaale ahaan, haddaynu magaalo madaxda Muqdisho gaar u qaadanno, anigoo isla markaas halmaamaya waxyaalihii buliisku uu xeryihiisa ka qabanayay oo ku saabsanaa horumarinta iyo
iyo shaqada xanaanadeeda ciidanka waxay dhiseen ama qayb libaax ka qaateen meelo ay ka mid ahaayeen saddex gole oo loo dhisay hanuuninta dadweynaha, kuwaasoo ahaa wadajir, hodan iyo waaberi, dugsi caruurta xanaanada oo laga dhisay Wardhiigley, suuqa Badarka Wardhiigley, cusbitaalka dadka feeraha ka buka la dhigo loo yaqaan Forlinini, derbiyada ku wareegsan qabuuraha Wardhiigley, qaarkood xerada Debdemiska, iyo guriga dhowaan loo dhisay bandhigga carwada qaarkood. Inkastoo booliisku howlaha aan kor ka soo sheegay gaar uu qabanayay, haddana gacan xoog leh buu siinayay meel kasta ay howlo guud ahi ka socdeen waddanka gudihiisa. Haddaan taataabto xagga xaqsoorida ama xaqsoorka booliiska dhexdiisa, waxaan odhan karaa in saddexdii sannadood ee kacaankeennu jiray, horumarka ama dalcaadda ay ahayd mid ku dhisan xaq runa oo qof waliba wuxuu gutay ama aqoontiisu kula yimi uu helayay. Waxaa suuragal ka dhigay kacaankeenna ku dhisan cadaaladda iyo sinaanta. Jaale madaxweyne, waxaa waajib igu ah inaan ammaan u celiyo ciidanka booliiska howlihii laxaadka lahaa ee ay ka soo qabteen sannadkan, gaar ahaanna ku faaniyo howlihii ay ka qabteen dhibaatooyinkii duufaanadii iyo roobabkii laxaadka lahaa ee u geysteen dadweynaha Soomaaliyeed ee degan gobollada Boosaaso, Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed iyo magaalo madaxda Muqdishoba. Dhibaatooyinkaas ka dhacay waddanka, gaar ahaanna xagga Waqooyi Bari iyo Boosaaso, waxaa markasta goob joog ahaa ciidanada booliiska kuwa ka mid ah waajibkii dadweynaha ka saaraana si ammaan leh bay u guteen. Taas waxay raaciyeen inay meel isla taagaan shaqaalaha kale oo si xilkasnimo ah ay ugu deeqeen bil mushahaaradeed dadkii dhibaatooyinku soo gaartay. Taasuna waa mid caddaynaysa in booliiska Soomaaliyeed gacan iyo xoogba wixii uu karaan kooda ah ula diyaar yahay danta dadweynaha markastaba. Sannadkan aynu dhammaadkiisii ku jiraa waa kii la dhisay ciidanka la yiraahdo Guulwadayaasha, kuwaas oo ah ciidan xoog leh oo booliiska si aada u taageeri kara, shaqooyin badanna ilaa hadda la soo qabtay xagga nabadgelyada iyo badbaadinta dalkeenna iyo dunyadeennaba. Shakina kuma jiri karo in markii ciidan kasta oo cusub la dhiso ama uu dhismo in dhibaatooyin lagala kulmo. Hase yeeshee, waxaan qabaa in dhibaatooyinkaas aanay ahayn wax lagu dhegtaagi karo, waxaanuna ku ballan qaadaynaa inay Guulwadayaashu xagga booliiska taageerid iyo tusaale caafimaad qabta ka helaan. Waxaan rajo weyn ku qabaa in xafiiska xiriirinta dadweynuhu isku dubaridi doono ciidanka, lana kaashan doono ciidamada booliiska wuxuu taageerid uga baahdo ee karaankooda ah, si ciidankaas Guulwadayaashu uu u noqdo kii dadku iyo dalkuba ku rayn lahaayeen. Waxaa igu waajiba in aan taabto qorida afka hooyo ee muddo dheer loo baahi qabay, waxtarkay leedahay kolka dhankasta laga eego, dhaqanka, shaqada iyo horumarka dadka Soomaaliyeedba. Annagoo ogsoon qorista afkeenna lagaga maarmi doono shaqooyinkii iyo afafkii dhaqankii shisheeyaha ee muddada dheer culayska koodu inasaa hoos inoo dhigayay ama ina saaraa, oo afka hooyo
uu muddo gaaban jaahilnimada ka saarayo dadka Soomaaliyeed oo idil. Waxaanu goosanay haddaanu booliska nahay in maanta wixii ka dambeeya lagaga shaqayn doono afka hooyo xafiisyada booliska. Xafiisyada booliska oo idil, gaar ahaana kuwa magaalo madaxda iyo iyadoo muddadii laysu qabtay ay weli bili ka dhiman tahay. Haddaan xagga sharciyada u leexdo, waxaa yidhi diile leh in sharcigii hannaanka qaadista dembiyada laga bedelay wixii dhaqankeenna iyo dadkeenna ku lid ahaa, taasina ay yarayn doonto dhibaatooyinkii haatan badnaa ee dadweynuhu ama garsooriddu iyo booliiskuba kala kulmayeen ama kala kulmi jireen sharciga hirgelintiisa. Mahad iyo maamuus waxaa leh kacaankeenna dhibaatooyinkaas tiray. Waxaanu isla markaas ugu faraxsannahay dhammaan booliiskuba oo idil in fadhigii golaha sare ee kacaanka iyo golaha xogagayaashuba xalay gudbiyey sharcigii booliiska gaar u ahaa, kaasoo muddo dheer loo baahi qabay lana garan karo inay ahayd dhib weyn si loo dhaqo ciidan dhan oo aan lahayn sharci ama xeer u taftiran isaga. Jaale madaxweyne iyo golow, inaan ammaan iyo mahad u celiyo dadweynaha Soomaaliyeed ee tawriga ah sida xilkasnimada ah ee ay gacan nooga siinayeen howlihii aanu qabanaynay. Jaale madaxweyne, adiga iyo jaalayaasha kaleba waa mahadsan tihiin. Khudbadii uu shalay ta hadaba ka akhriyay iskuulka lagu tababaro ciidamada puliiska ee magaalada Tan Muqdisho madaxda ciidamada puliiska Jaale General Jaamac Maxamed Qaalib, isaga oo khudbadaas ay ku qoreyd af Soomaali, af Soomaalina ku akhriyay. Intaa ayaan ku soo gabagabeynaynaa.